وأيام بأيام بآخر ثبان من آن لهان دبتل قيلا وأيام بأيام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتا شرفتا أيام القهالة نطاونا إصاري وبرنامج قارح وأن كويقدونه إلى حين حريستي جناها كورابية تاريخ نورويتكي شميس أبكر إسماعيل ولو يقاني قدود عرو وخميستي دويتو وبشا ديسمبر عيكو بيقناي تطباكو قيريوتي مقالة حقيسة استبراهان تانا قوي سميي أسقران تاريخ دا إيو مركاسي نروشي دي حلقي عيدراتي إيو بربارتان كي دي وحا آمو كوري سرناي أو استيديها ومقالة حقيسة استارتي في كل يهين رفض يا أقوان يوسف عثمان عبدالله أو شاعر لو يقانو شاعر سلو برانشي وأدو ذا هاي أدو ما سنتي هين استارتي في مامل يا شغالة بويدك ما أدعي لنا يا فرصة دنايس السين الشمس أبكر ها ولو يغني كدود عرو ها وحاي كاميرا حاي هرمودكي غرباهين دا سومالي دا إيو فنكا حلقي وراد خاجسكا ها ودلاندر فا هاي وغوري قبله فوراتكا هاي دابابا وغوري بي كاميرا هاي شمس أبكر روح هذا الغور تعاوه تاريخ رويد كيد الجود قرحان حلي عيدرته إيه كعان كيد يهرب. أرتشمس إلى هنا حارستو أنا لله وإنا إليه راجعون أنا غنا يا أهل qof wanaagsan oo muumina way haydo cibaado badan oo alla kacabsi badan ilaahay u naxariisto. Caawa xaggii fanka waxaan jeclayna inaan iska taagano fanku taas cilmi baaris bay baahanaysaa riwaayadihii iyo heesi iyo waxaa laakiin uun nolosheedii dhalashadeedii iyo barbaarintii iyo sidaa aad sheegtay aynu waxoogaa ka samayno anigoo cuskanaya ama xiganaya qoraallo horoo laga sameeyey iyo wareysiyo iyadu ay duubtay waayo beri muddooyinkii dambe may yeeli jirin in la wareysto oo laga wareysto fanka oo anigaba way iga diiday waxay u tiri wada xun oo aan soo maray bay ahaydee iga dahaydu iga diiday marka waxaan helay aadan nuxduule oo b b cda ka tirsanaa oo xilli hore wareysi ka qaaday waxaa kaloan helay buug la yidhaahda fanka iyo fanaaniinta oo 78 ee qortay wakaaladii madbacadda qaranka ee soomaaliya ee muqdisho ku taalay waa isku sibay labaduba wareysiga bixisay iyo buuggaasi isku sibay uga waramaya marka dhalashadeedii waxaa buuggaasi sheegaya 1930 inay dhalatay baadiyaha magaalada berbera ayay ku dhalatay siduu buuggu leeyahay marka iyadoo yar ayay berbera soo gasho kumay raagin waxay usoo gudubtay hargeysa marka gabadh ay qaraabo yihiin ayay la joogtay oo tagtay maadaama ina yaroo de markaa da'deedukacaan ay ahayd inantaasi gabadhaasi la deganayd halka ay markaa fanka iskaga xidhmayaanna waa halkaasoo shamis si ku talagala fanka umay gelin sidii waxa laga yaabaa fanaaniinta kale ee dumarka kale inay xiisaynayeen oo taxaana laga qaaday waxaa shamis ay u saamayahayn xilligaana maba jirin dumar dee heesayay marka si yaroo ku talagalaana markay ka warramayso
ayay usoo gasha bilow buu ahaa oo waxaa lagu hilaabiyaa xilligaa ay soo gashay horaantii kontoroni sidee bay kusoo gashay fanka fanku way ugu biirtay gobolladii walaha hargeysa xilligaa joogo iyaga ugudu qoobnaa iyaguna bilow bay ahaayeen ahaan eegto oo aan dumarba ku jirin inta badan dumarba lama ogolayno xataa riwaayadaha waxaa matali jiray kaalinta dumarka cumar dhuule iyo allaahi naxariista ayaa matali jiray marka dumarku lama ahayn marka shamis markay ka warramayso waxay tidhi ilaahay unaxariistee waxay tidhi maalin baa gurigii aan joogay ee gabadhii aanu qaraabad ahayn lahayd ayaa waxay yimi niman dabadda ka yimi oo soo degi iyo qolyihii fanaaniinta ahaa oo wada socda marka gurigii bay fadhiisteenoo dabeedna waxaa lagu yidhi shaah usoo kariy intii shaaha aan karinayay ayaan heeso anigu aan isku maaweelinayo waxaan filayaa heesii dhaqanka ciyaarahaheesii dadbarida ayay qaaday iyo tan tiraahda gudducar way gugi la arkaba adigu heese noocaasoo hore ayay qaadaymay gudducar way ka horreysay iyadaa ka sheekeynaysa magaca waxay tii hablihii iga horreeya lagu ammaani jiray iyada uun mar dambaa loo bixiyay si loogu qariyo marka waxay tidhi nimankii gudaha maqlay codkay marka ninkii loon jiray maxamed saciid ee gurun jire iyo cali dheere iyo nimankii odayaasha ahaa eemarkaase raadio hargeysana markaa jooga ayaa meesho dabeedna waxay yidhahaan waryartu waa cod wanaagsan tahay nin bay soo direen oo yidhahaan blodo yarto markii ninkii soo baxay baan joojiyo dabeedna hestio may oo lacag buu soo saaray may iska noqo gabadhii bay ku yidhahdeen naabal yarta noogu yeen gurigeedajoogtaygabadhii waa yeedhay oo dabeetna gurigi baan soo galayo waxay tii meel gidaara baan saa isugu tiirsaday ha dabeedna waxay dhahdeen intii haddeerta aada lahay adeen intii noogu celi markii yara diidiiday oo markii dambe dabadeetana guroon jira kaban haysta oo meesha fadhiya kabankii buu la raacay codkaygii wixii wuu isu keenay dabadeedna so gabadhii iyo nimankii baa waxay go-aan ku gaadhay in idaacadda lay geeyo anu markaa ma ogi bay tiri waa naga tagen maalintii maalinta bay soo noqdeen oo iyagoo gaadhay watay noo yimaaday dabeedna gabadhii waxay ku tidhi eedo alaabay u kaa soo dhiibayaane raaco iiga soo qa alaabay markaa ma jirta ee waxaa la doonayaa un in idaacadlay geeya idaacadda dabeedna nimankii baan raacayo idaacaddii baanu tagnayo waxay tii idaacaddii markaanu tagnay ayaa xaaji cabdi ayuub baa isla jooga allahi raxmaan oo dee rag badan baa jooga dabadeedna waa lay fadhiisiyey meel baa lay fadhiisiyo qaadigii baa ku jira markaa idaacadda oo habeenkaasina waa iid qaadigii markuu soo baxaya bay cimaamad rashwaana igu dadee qaadigii oo markaa iidda ka warramay iidda ka warramayo wacdidiiniyo buu jeedinaya waa tahay dabeetna qaadigii markuu soo baxayay iyagu arkayeen deelle iyo cimaamada shoora intay dusha iyo dusha iga saaray qaadigii baa yidhi muxuu ahaa qofkan yareemaysa waa inan yaroo meesha iska una dhaafa dabeedna xaaji cabdi ayuub baa intuu galay idaacaddii istuudiyihii galay ayuu wuxuu uhi waxaa inoo heesaysa gabadh leeyahda guduud carwo si aanan anigu hadhowta u fahmin qofka magacan lahi inaan aniga ahay ayuu dabeetna waan soo galba la yaro waan galayo waxaa lay waxaad yeesha marka leyrkaa cad aanu shidnana hees marka kaa cas aanu shidnana jooji anugu leerka waxba garamayo bay tii waa hees markii aan dhameeyey in ka soo baxo waa lay qaado gurigii baa laygeeyo alaab lay dhibiyo waxna ma jirine intaasaa layga doonayay gurigii baa lay geeyey dabadeedna heestiiba idaacaddii ka baxday magaaladiiba waa isu yeedhay wadanka dadkuna waa koobnay toos bay ahaayeen xilligaa toos bay ahaayeen idaacaduhu dabeetna dadkuna waa koobnay magaaladuna waa koobnayde markiiba gabadh haysto oo horena lama aqoon dabadeetna dadkiiba waxay ku noqotay shook iyo yaab maca anigii waayo anigu maan garanayn
gabadha heesaysa inay aniga tahay dabeedna waxa lagu yihi waxay ka baxaysaa hudheelka gudood carwo heesayso an marka gudood carwada gabar kale lamagacan layma yidhaahdo markiina imay sheegini dabeetna hudheelka ma isku sii daayay oo heesaan xiisayn iyo balan soo dhegeysto markaan u tagay baa leebataa imaka ka baxday muraara dilaac dabadeetana sayare cali guhaad ilaahay u naxariistay ayaan maalin wareysta waxaan ku yihi miyaad garanaysaa xilliga ay ahayd gududu ha mana sugaantana waxbay isu yar isku tuurtuureen dabadeetana waxuu ku yihi haayo habeen iidabay ahayd sidaa qoladaasiba u tiri ayay u tiri habeen ayuu isna yihi habeen iidabay ahaydo xaaji cabdi ayuu baana salaamay dadka salaamay dabadeetana wuxuu yihi imankana waxay noo heesaysaa gabadh leh gudud caruu 2 iyo 10 bay ahayd 1900 2 iyo 10 ayay ahayd xilligaas yara sheegay baa boogana saasaa ku qoran wasaaraddii daaya tacliinta ay qortayna 2 iyo 10 ayaasna ku qoran dabeedna waxay tidhi halkii anigoo gabadhii garan la ayaa maalinta dambe nin guriga noogu yimi lacag buu sidaa dabeetana lacagta buu sii dabeetana wuxuu yihi halkan saxeex waxaan ku dhintaana saxeex lacagtu buu abxada wuxuu yidhi dowladda dadka tirakoobiso dadka lacag la siinaya waa mushaharkeedoo laga qaranaya moogta oo mushaharkeeda u sheegay dadka la tirakoobayaayo dowladda lacag siinaysa oo dabaka ingiriiska baa jooga markuu baxay baa gabadhii igu tirimaysay guriga lahay naa dowlad lacag bixinaysaana ma jirte tirakoobna ma jire gabadha ka heysta idaacaddii gudud carwo la yahda waa adiga muraara dilaac kale ayaa haddana igu dhashay horta sida ay fanka ku soo gashay qaabkaa yare fudud ee aanay ku talagelin ha ayaa ku soo gashay magacan gududu carwo ma kaa caddi ayuu bixiyin buu raacayaa mise gududu carwo horaa jirtay oo afal waxaad ku dhufatay gududu carwo gugii la arkaba allow yaa gashaantay kaaliga halkee magacu marka suu magacu ku baxay marka iyadaa ka sheekayso waxay tidhi anigu magacu iga horreeyay bay tidhi oo hablahaa lagu ammaani jiray gudud carwe gugee la arkaba allow yaa gashaanti kaa dhiga hablaha lagu ammaani jiray magac hore ayuu ahaa dabeedna markii meeshii aan imay ayaa xaaji cabdi ayuub yidhi war inanta maxaynu u bixinaa lama odhan karayo reerkooda bay ogaanayo oo waa laga qarinayaa dabeetna guroon jiraa yidhi may umulkartuun aan idhaah ha dabeetna xaaji cabdi baa yidhi waarle carab ma nihini gudood carweyn odhanay magaca gudood carwo saasuu ku baxay oo waxaa iyada qura maahe xataa habli ka dambeeyey baxsan iyo magool iyo maandeeq iyo hablahan dambe oo dhan dalis waxaa la qarinayay in ehelkoodii ogaada oo dadkaa ka haystay fikrad khaldan ama fikrad aan wacnayn fanka hadday inanba tahayna waa kasii daray oo waxaa jira hable iyagoo hees iyo masraxa saaran rag ee walaalaha intay ugu tageen gacan ku saareen oo masraxa kasoo rogeen oo markaa iyadoo fankaba la diidan yahay ayaa inaan hadday sii gashana ay kaba sii daray loo kale habluhu kala bareytamayaani lagu cararaye lagu farabatay maahayna wax laga dhowsado ahaayo qofka galaanaa qof dee dadka ka leexday waddadiis oo anshax iyo akhlaaqdi iyo wixii ka tegay ka tegay buu ahaa ayuu ayaa loo aaminsana waa tahay haddaynu eegno fanka soomaalida xilligaa uu dalandalka ahaa ama aadka u facayaa oo haddana dardartiisu de iyo heesihiisa iyo wixiisuba ay sarreeyeen maxaad ka xasuusan kartaa inu ka soo qaadan karaa heesihii ay qaaday horta xilligaas heesaha inta badan nimankii qaraamiga la baxay markii dambe walaala hargeysa iyo sidaa heesa iska qalin daraalaysana way u badnaayeen oo sidaan inta imika qof alifo ama riwaayad dhan qof sameeyo iyo waxaa may ahayn laysu guraanguraho laysu celceliyo yay ahaayeen marka aniga ku yihi bilowgii xagga fanka cilmi baadhis kagama samayn oo wixii ay qaaday iyo riwaayada ay ka qayb gashay waxaa waxaan un ka taagnaa sooyaalkeedii nololeed dhalashadeedii iyo xagga
qaab histrihun inaanu uga warano heesta maalinta wareysiga ay bixinaysay aadan wax dhuula ka duubay ajalad kaasedah oo kuwan la dhegaysta heesta qaadasi waxaa ka mid ahaa oo qolo kalena kadiba jiibinaysay cagaarka ka baxay caleen weyn iyo cusubaa cidi daaqi baata sidii ku horay meel cusub loo cadeed usoo baxday baata gargoorgaroodo roobla geedihii ka bixiyo guudkeeda ma la moodi kamaa faras ereyadii noocaa ay qaraan lahaa oo aan dhaadheeray ayaa horta waxyaabahi markaa ay qaadaysa u badnaa oo heesahan badanee dhaadheeray lixdankii wixii ka dambeeyey ayay ahaa markaa hore waxoogaag ah ayaa lasoo inta badan lasoo harcelin jiray oo weliba si iska qaldaraalaysana loo samayn jiray marka kuwaas baa filayaa waa la helayaa dee studiyada wey yaalinjiray taasiyaday ku baxday guroon jire isaguna wuxuu leeyay taarikh kale oo ninkii ugu horreeyey buu halka ay shamsiyadu dumarkatahaymudugu ahay ha ayuu ragga maxamed saciidna guroon jire xagga codka ragga ugu horreeyey oo idaacadda hargeyso labadii afartankii la furay ayuu isaguna rankii bilaabay ayuu kamid ahaa berigaa waxay aada isugu xidhnaa hoboladda hoboladii curinayay markaa abuurmayay jiray iyo idaacaddu isir bay noqdeen hayo meel kaleo dadka wax looga sheegay cajalada duubaane ma jirin kogolayaal murti iyo meeldaalana ma jirin iyotiyaatarewaxaas ma jirin iyo idaacaddaa uu radio hargeysan bay hoboladuna hoosimanayeen oo taasay dadka iyaguna ka tirsanaayeen marka markii hore idaacaddu gabayay u badnay xataa tacadmeed oo 2014 la furay soomaalida gabay un bay ahay waxaa muusigii waxaa lahaa carabta iyo hindiga sida buugaasi qorayo marka soomaaliduna may lahayn marka afartanaadkaasa waxaa bilaabmaya qoladii balwada waxaa kusoo horreeyay cabdisalimo iyo khadiija balwe iyo reen garab iyo tiim saa soo saylac iyo xaggaa kasoo bilaabay ayaa balwada bilaabaya marka balwadu iyadu iska de bilowun waxaan de aada u qaaba xataa qalab latuma waxba may lahayn oo bilow bay ahayd marka markaa halkan timi baa cabdullaahi qarshoo ka imanaya 54 area cadan ha cabdullaahi qarshe markaa ilaahay dhammaantood baa unaxaristee wuxuu la imanayaa hindi ayuu kasoo xafiday idaacaddii cadmeedbu hindi kasoo xafidayhwuxuusoo wuxuu sitay muusigii hindiga oo wuxuu islaa markaa ereya soomaaliya gasho dabeetaanka markuu yimi balwada la kulmay dabeedna hindigii intuu iska daadiyey ayuu balwadii sare u qaaday u sameeyey wuxuu ku buugaasi qorayaa cabdullahi qarshe inuu yidhi 1984 ayaan laxankii ugu horreeyay sameeyey ereyadana isagaa sameeyey hees laxan yeelata kakacay laysku soo kordhiya kakacagobanabadoonkii oo nin laga soo bedelay ingiriis ahaayo halkan la keenay keni ingiriis ka soo bedelay oo la yaqaanayo ha iyo qolinsa waxbaa fariin soo dirta oo tidhi ninkaasi waa dhib badan yahay feejignaada xaggaasaanu ku ogeyn waa nin dhib badane dabeedna markii halkan uu yimi baa heesta cabdullaahi qarshe ereyada iyo laxankaba kakacay kakacay kamakama yimiya kakacay kiinuyu gubaya kakacay laysku soo kordhiya kakacay taasaa igu horreysay buu yihi waa tahay cabdullahi qarshe marka wuxuba xilligaa waa wada bilow marka loo eego cabdullahi qarshena marka balwadaa laga yimaado dafankan kale casriga ah isagaa hormuud waa tahay weli waxayna ku dhex jiraan kaalintii fanka ee allaha u naxariistay shamis abubakar ismaaciil gudido carwo heeseheeda waxaanu kasoo xusnay kuwaa qaraamiga ahaa marka laga yimaado kuwa heesihii kale ee matalan heestan rabadaanta la qaaday caanka ah cuna caafimaad iyo cashir weeye heestaasoo iyadu iyadaa qaaday dadka qaaday ha iyana ay qaaday ereyadan hor yalaha baan filayaa shamis marka xilligaa 2020 aan ku noqonay ee taariikhdeedii markii heestii la maqlay waxaa cidhiidhi badan baa culays badan baa xagga shacabka kaga yimi iyadii oo dadkiiba aada u daneeyay inay arkaan ha dabeetna way ka tagtay hargeyso oo jabuuti ayay u carartay
jabuuti baa warka kasii horeeya waxaa la yidhi waxaa soo socota waxay tii jabuuti oo dhan oo la wiicada toban ayaa tii oo xadkii toban dabeetna waa lay qaado magaalada baa lay geeyo magaaladii oo dhan dabeetnana tusa qof waliba wuxuu doonayaa inuu arko dabeetna waxay tahay anigu inan yaroo dee fool dee iskanis yar baan ahaaye dumar waaweyn baa la tusa leeda waa taa oo gacanta lagu taga leeda waa taa waa taa aniguna yaroo markaa kacday yaan ahaa dabadeetana faransiiskii baa markaa yaabay gabadhan maxay ahay magaaladii mashkaladda gelisay iyo dadkii iyo wixii oo dhan dabeetna ha amar baaba la bixiyay wuxuu dhaha lasoo qabto dabeetna dadkii reer jabuuti baa kacay waxay dhahdeen lasoo qaban maayo gabadhani waa fanaanad idinkuba fanaanin iyo fan baa leedihi wax dhib aho ay wadaana ma jirto dadkuna way xiisaynayaan inay arkaan bay doonayaan waa dumar watoodii ugu horreysay ee heestay markaa dee la xidhi maayo dabeetana wuxu waayo hadda waddankaa ka baxdo dee waxay kicisay waayo xilli gobonnimo doon iyo waxna dadka ma ku jirin xamaasadeediibu dabeetna waxay tii shan cashoo qura ayaa joogay waa ka soo noqday dabeetna hargeysana waa ka dartay hargeysana waa joogi kar waayo waxaan u gudbay burco burcana warkayga waa laga haya burcana waa ka dartay meeshii aan tagaba ummaddii oo dhan waxay soo tagtaa gurigaa ku dhow hala soo saaro aanu aragnay dabadeedna jacayl gaba dhan heesaysaan dee hore loo arag shaygu markuu bilowga yahay xiisihiisu iska leeyihi ha dabadeetana way soo noqotay 24-kii iyadoo hargeysa joogtaa qiso kale ku dhacday haddana ha 24-kii waa markii hawsafeeriyana ingiriisku wareejiyey ha dabadeetana niman baa u yimi waxaa la yidhi ay qaar ka garanaysay waxaanu doonaynaa aroos jigjiga ah inaad nooga soo haysto dabeetana markii jigjiga ay tagtay aroosba ma jirini saldhig baa la geeyey saldhig baa muddo lagu hayay waa laga qaaday dirna baa la geeyey dirnabana waa laga qaaday adis baa la geeyey idaacaddii laanta afka soomaaliga ee etoobiya oo markaa la furay ha yaa loo doonaya inay ka xisto oo aan dumar iyo fanaaniin iyo wax saas loo haynin haddii dee rag lahayeena aan dumar lahayn dabeetna guri baa lagu xidhay waardiyaal baa ilaalinaya waa laga qaadaa idaacaddaa la geeyaa way soo heestaa waa la soo celiyaa gurigaasa lagu haya inaanay tegin baa laadoonaya aanay baxsan laba sannadood iyo xaaladdaa ku jirta ha waa tii heesta soo dirtay ee lahayd waa anigii soddon shilin saluugaaye sumuli baan qaataa sayaradhaha sayara calgohaalkaan xiganaya ayay usoo dirtay heesta labada ilahay unaxariista dabadeetana laba sano markii xaaladdaa ku jirtay ayaa dadkii odayaasha iyo dadkii etoobiya joogay adisaba joogay soomaalida ahaa ay u dacwoodeen dowladdii oo ku yidhahdeen warta gabadhani way isla hadlaysaaba keligeed markii guri un ku fadhida dee dadka ha u timaado oo markaa un barnaamij aa leedihiin dee dabadeetana waa la soo daay waxa la yidhi dadka haddaba magaalada ha gasho oo wixii ay soomaalida joogta masheekaysato sidii bay kusoo baxsata marka halkaa waxay isku barteen berigaa iyana fanaanadii kale ee saynab xaaji cali baxsa iyana cusbay oo iyana soo wareegi doonta marka soo wareegayso halkan marka xaga filayana tibabaaba iyana 7-kii meelaha ayaa iyana fanka marka shamis saasaa qisaskeeda ama taariikhda ama sheekooyinkeedu riwaayado badan bay jishay wax ka jishay ama ka mid dhishay maxaad xasuusataa oo ay ku matelaysay oo lahaa ninkaagii saase qarimee soo noqon waayo oo adigii ka qustay warqadaadi ka qaatay haddaynu guru qalqaallo qaldanay qumaray ma waxbaad ka qabtaa baswaas lahaa oo nin ha dhoofay oo caruur iyo wax ulahayd oo intuu dhoofay bay matalaysay markaa soo noqon waay oo kaale noocaasa dabeetana marka dambe basbaaso dabeetana huryana ku hinaasayso oo dabeetana ha say matalka matalka ha saasan waxaan filaya horta taa waan ogaa laakiin dee waa adii ha ha 47-kii meelaha inahayd xasan baa lahaa marka dee haddii la baadho waa la helayaa
fankeedii oo qolyihiina dee qolyihiina idaacadaha iyo tifiyadu waa la helayaa wixeedii badan wadanyabaylahaydqaarnibi ammaan way lahayd ha waa tahay haddii aynu intaa kaga baxno taariikhda hore goobay fanka ka fadhiisanaysaa shamis abakr shamis sideetanaadkii iyo sagaashankii intay u dhexaysay ayaan ku mala weynahay lixiyosideetankii kolleyba uun dagaaladii ka hor ayay fanka ka fadhiisatay iska nacday mise duruufo kale jiray waayo baan kuhe waxay tidhi daryeela-aanta waxay ka hadlaysay markaa haysataa dadka sugaanta iyo ku aftirsada sida aan loo danayn dabeetna waxay ugu tahay aniga iyo caruurtii cabdullaahi qarshe ka tegay uun eeg haddaad doonayso inaad fanku sii jirto ama sugaan waa tahay labadeedaasuun eeg bay tahay hangool bad marka waa sheekadii ahayd hangoolka weeyo waxbaa lagu ootaayo dinamahangoolka sidiisa marka reerku hayaamo hawsha laygu taba marka reerku dagaal la xabsanayanoo soo qaada marka iyadu saas waxay lahayd dayaca iyo daryeel la-aanta iyo deaybay markaa ka hadlaysay iyo mustaqbalkiisa ku dambaynayo marka xiliyadaas baa filayaa inay ka hadhay fanka intii dambena waay xanuunsanaysay mintaa markaa fanka ka hadhayso waa tii burburkuba dhacay wati badanba kama burburka iyo xiligeeda wa wakti badanba ma dhaxay laakiin iyadoo haddana xanuunsanaysa ayaa qofka iimaanka ku jira ilahay unaxariista iyo allaqa cabsiga iyo ducada iyo shaksiyadeeda qof arkaaanlooga sheekeyn karay anigu dee waan u tegtegi jiray oo aqoon hore umaan lahayn lakiin intii dambe ha intii dambe markaa dee mar walba markaad u tagto xaggadiintaha xataa kaa buugga toddoba iyo sideetankii iyo tafsiirka qur-aanka dee toddoba iyo sideetankii ayaa la qoray buuggii aan kulahaa wakaaladda madbacadda qaranka furtay intaan dalka ka burburin dalkii soomaaliya ha ee taariikhda ka sheekeynayay ereyga u dambeysay uu qoray wuxuu yidhi shamis waa qof ku wanaagsan xagga diinta maashaallah xilligaa qoray saasuu yidhi intii ka dambaysayna dee hadalkeeda bada wardigeeda iyo tasbiixdeeda iyo ducadeeda iyo allaka cabsigeeda ayay ku jirtay shamis waa dadka yaqaanay oo dhan taa waa ku ogyihi allaka cabsiga ha qof xagga alle u go-ay wadaadkii markii aanu aasaynay ka hadlayo oo ajaar ahaay wuxuu uhi kafanti gurigay u tahay wax dardaaran oo laga hay alla ilaah waxa uun inaan la wadwadin waxaygiyani heesihii iyo fanki iyo waxaa waan gartay oo aniga mabeligaa wa iga diiday mar aan buu qorayay wa iga diiday waxay kujira eedo waddo xunoo aan soo maray markaa fankaa ay soo martay waxun bay uhaysay ha dee markan dambe markaa hore way xiiseynaysay dhallinyarada ahayd laakiin markan dambe ayay dee aakhiradeedii cabsidii ilaahay markaa aragtay ayay dee waddo khaldan inay ahayd u muuqatay marka waxay kuti waddo khaldan waan soo maray bay ahayde adiguna iska daa anigana hayga wareysa saasay ahayde waa tahay shamis ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay waxuu badel kamii tegay ha sida ay u maqaalaana waxaa xanaanayn jiray oo gacanta ku hayay hablo walaalkeed dhalay oo ay eddo u tahay walaalkeed ula joogay walaalkeedu isaga qubayso dece oo xanuunsanaya marka weygu soo guursatay shamis lakiin ilahay baan u batay ilahay baan u batay hahay way aada bay u ixtiraami jiray dabadeedaba waxay u aqoonsanaayeen hooyadii fanka waa tahay markaa buuqashadeeda iyo waxtarkeeda iyo hadba wixii ay awoodaan fanaaniintu arrintaa way kaalintooda way iyagu way buuxiyeen oo kuwoodii waaweynaa iyo kuwa dhallinyarada imakaca iyo kuwa dabadda ka yimaada iyo mid waliba gurigu ugu tegi jiray oo soo siyaarin jiray oo wixii uu dee ku taraya iyo wixii booqasho aba halkaasixtiraama marka waxay u aqoonsanaayeen hooyadii fanka hooyadii fanka soomaalida suuriye waaye lawa ixtiraamka aad baad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa yuusuf cabdalle cismaan oo aanu ka xoog wareysanaynay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee taariikhdii iyo waayihii shamis abakor ismaaciil oo loo yaqaanay gudud carwo oo toddobadii bishan disembar 2017 ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee hargeysa وأيام بأيان
dhabto noogaysaa.